waxa ku bilaabaya anigu 22 sano ayaan xildhibaan soo ahaa oo baarlamaanka waa ku dhaxkornay dad badan oo hadda waxa weeye baarlamaankii hore ku jiray laakiin iminka xoogaha ka soo harhadhay oo aanu baarlamaanka ku wada dhaxkornaa jirta background baa laga sheekeeyey oo dadku meesha wax ka soo bilaabeen baa laga sheekeeyey laakiin anigu aabahayna diblomaasi buu ahaa safiir buu ahaa guddoomiyaheena ku meel gaarka ah baa Soomaalin shaqada la qoray 2 January 1960 awoogeyna xildhibaan buu ka ahaa gobolka Banaadir oo wuxuu ka mid ahaa councilkii gobolka Banaadir aniguna intii aan waxa weeye soo hana qaaday anoo 22 sano jira ayaa lay doortay inaan hogaamiyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee degan caasimadda Canada waxaana ahaa guddoomiyihii ardada Soomaaliyeed ee jaamacadaha waxaana ahaa guddoomiyihii ururka dhalinyarada Soomaaliyeed walaashay Nuuriya Aadan Ciise ayaa wada shaqayn jirnay waxaana oday noo ahaan jiray Maxamed Xuseen Haadi oo markaati ka ah in shaqadan annagoo yarna soo geliyey oo aanu kusoo dhex jirnay oo kusoo dhex kornay marka meel aan ka aadna ma naqaane halala yaabina haddaanu kusoo noqnoqono baarlamaanka waxbarashadaydu darajada koowaad waxay ahayd qaanuunka iyo siyaasadda law and political science darajada labaadna waxay ahayd international law qaanuunka caalamiga ah halkaasna waxa weeye dee intiina dhaqaalaha baratay iyo intiina injineerada ah iyo waxa weeye meelo kale u shaqo tagtaan baa taqaanaare anuu qaanuunka maru shaqo waxa weeye sharciga iyo siyaasadda marka haddaan halkan ka tago meel fog aadi maayo maxkamadaha meel aadaya oo intaasun baa ii furan intiina kale shaqo kale taqaanna dee idinkaaba yaqaanna meelad aadaane anagu meeshan baan joogayna hadduu ilaahay yiri haddii ilaanta ka retaar garaynayno xildhibaan qaran baan soo ahaa 2000 ilaa 2022 guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabkana waxaan soo ahaa 2012 ilaa baarlamaankii 10-aad ee hadda dhammaaday xukuumadda wasaaradda qorsheynta ayaan wasiir ku-xigeen ka soo noqday sanadkii 2000 xildhibaano aan ka mid nahay aniga iyo xildhibaan walaashay Seyre Maxamed Caamir ayaa naloo soo doortay waagii hore xoghayaha baarlamaankana waa la dooran jiray habdhowraha ama nidaamiyahana waa la dooran jiray qof iyo cod baa lagu dooran jiray baarlamaanka laga dooran jiray guddoonkay ka mid ahaayeen guddoonku 10 xubnood buu ahaa aniga iyo walaashay Seyne baa ka mid ahaan jirnay oo cartana laga soo doortay shaqadaas xoghayaha baarlamaanka ahaa waa la iska casilay 2001 markaati baana laga ahaa waxaana la isku qabtay kuwaaramku waa dhammaystiran yahay dheh iyo dhihi maayo rekoorkii ku jirtaa waxa weeye waa qaadan kari waaye markaasaa waxaan idhi waaba ka degayba xilka qof kaloo idiin tiriyo beenta idiin sheega meesha keensada shaqooyin kale dalka waxaan kusoo noqday 1998 baan kusoo noqday geeska Afrika oo aan kasoo bilaabay Ethiopia Soomaaliyana aan waxa weeye saas kusoo galay ilaa iyo 2000 oo shirkii carta aanu aadnay marka dadka qurba joogta ah iyo dadkii aan dalka ka tegin ayaan anagu u dhaxaynaa magac baa naloo bixiyo waxaa naloo bixiyey qurba joogta sii joogtay qolada cusub baan ku lahalnay qurba joog waanu idinla nahay laakiinse waa sii joognay meesha waqti dheer baan sii joognay intii waxa weeye dowlad dhiskuba uu socday walaalayaal waa laydiin qaybiyey khudbadda iyo CV-ga marka waxaan u dhaadhacayaa gunti baan u dhaadhacayaa sida uu nafarayo dastuurkeena qodobkii 3-aad xubin kasta oo ka mid ah labada aqal ee baarlamaanka federaalka ah markay xilkeedu gudanayso waa inay ku shaqaysaa siday danta qaranka ku jirto faqradda 2-aad ee qodobkaas waxay sheegaysaa xubnaha golaha shacabka inay saaran tahay waajib dhahaya xubin kasta oo ka mid ah golaha shacabka xil gaar ah ayaa ka saaran matalaadda deegaan codbixiyaasha laga soo doortay waajibka wadareed iyo waajibka gaarka ee xildhibaanka ka saaran matalaadda deegaan doorashooyinka ee inaga wada dhexaysa waxaa saldhig u ah 3 tiir oo waaweyn oo kala ah
كرتشوفتينتا هي اللي حساب فانكا لانتا فرينتا لابو حيردتينتا ويسوكو تشيرتا شروع للدلكا ايه هشيسيدا عالمي دا اه ايه مكالات شعبها حلبانكو وحولي هي اوودو بضان او سامين كله جهينتا دلكا وحلبانكو اليكسان كرو فرصدهاس ودستور كسيي ايه حيروساتك قولها شعبكا البرلمان كوبي تمناد إنه النقضات مت سامين له أو في فرعون وحيكون حيران تهاي هدبا سدا أي وضر أهان وجو أذيك سدان أو ذه هذا أساس جاء أو أي كم دهين هذا الشيء أنت كل ما ذكرت هذا المهم وقول تهاي وحوي يقول شد واجباتك قد جبرا شعب كذا في اللبان كتير سيء أيضا هو مال مهم أو في اللبان كواجبات كيسة قرن كوجتو guddiga hawleedyo gaar ah oo golaha guud u saaro arrimaha xasaasiga ah ee dalka ka jirta soo jeedimaha qaraarada baarlamaani oo ay xubnaha golaha guud ahaan soo bandhig karaan si looga doodo loona meel mariyo xubin walba oo golaha ka tirsan oo awood u leh inuu u yeero xubin ka tirsan laanta fulinta si uu golaha u hor yimaado ugana jawaabo su'aalo la xiriira waajibaadkiisa su'aal qoraaleed oo xildhibaanku jawaab qoraal ah ugu kuur galo waajibaadka xubin ka tirsan xukuumadda oo uu wasiirku muddo cayiman uga soo jawaabo su'aal wadareed ay tiro xildhibaano ah ka keenaan xubin la'aanta fulinta ah dib u eegista xilka xubin ka tirsan golaha wasiirada ee u hoggaansami waaya dalabka golaha shacabka warbixinta deegaan doorashada xildhibaanka oo uu xubin walba xaq u leeyahay inuu fadhiga guud ka jeediyo iyada oo loo kuurgalayo xaaladaha guud ee ka wada dhexeeya deegaan doorashooyinka iyo xaaladaha ay ku kala duwan yihiin ee u baahan in yoolka la saaro xildhibaanada sharafta leh musharaxnimada aan u taaganahay waxay ku abbaaran tahay ballanqaadkayga ah inaan xubnaha golaha kala shaqeeyo inay si buuxda u adeegsadaan awoodahooda dastuuriga ah ayna adeegsadaan dhammaan fursadaha uu dastuurku iyo xeerhoosaadku siinayo si ay dalka u gaarsiiyaan yoolalka waaweyn ee ummaddu naga leedahay ee kale ah inaan si hufan u matalno danaha ummadda soomaaliyeed inaan u dejinno xeerar ka tarjumaya danta ummadda soomaaliyeed oo ku salaysan hannaanka federaalka isla markaasna dhowraya shariicada islaamka iyo sida oo kale inuu golaha shacabku si dhab ah ula xisaabtamo laanta fulinta una guto waajibka korjoogteynta ee dastuurku nafarayo qodobada ahmiyadaha gaarka ah ila leh oo aan u soo bandhigayo xildhibaanada aan jaalka nahay oo aan ballan qaadayo inaan xoogga saari doono waxaan ku soo koobayaa laba qodob qodobka koowaad ilaalinta madax bannaanida hawleed iyo miisaaniyadeed ee golaha shacabka iyo qodobka labaad ilaalinta xasaanadda iyo xuquuqda xildhibaanka ilaalinta madax bannaanida hawleed iyo miisaaniyadeed ee golaha shacabka ah waa budgetary independence weeyaan xildhibaanada sharafta leh golo baarlamaan oo aan u madax bannaanayn miisaaniyaddiisa lama oran karo wuxuu ka madax bannaan yahay laanta fulinta waxaan ka hadlaynaa waa khibrad waxaa ka soo taagnay dood culus baarlamaankii 19aad in golaha sharci dejinta ee u xil saaran korjoogteynta laanta fulinta loo madax banneeyo ka go'aan gaarista iyo maamulka miisaaniyaddiisa sumadda aasaasiga ah ee baarlamaanada caalamka lagu qiimeeyo heerka madax bannaanidiisa waa hadba sida uu uga madax bannaan yahay maamulka miisaaniyaddiisa baarlamaanka miisaaniyaddiisa hawleed waa inay tahay mid ka tarjumaysa gudashada waajibaadkiisa dastuuriga ah oo ay ka mid tahay booqashada deegaan doorashadiisa si uu ugu quurgalo xaaladaha iyo baahida ka jirta deegaan doorashadiisa miisaaniyad hawleedka guddiyada golaha shacabka oo uu tilmaamayo dastuurku sidoo kale waxaanu ka mid nahay baarlamaano caalam ah xildhibaanku hadduusan deegaan doorashadiisa tegi karaynin uusan usoo kuurgeli karaynin sida uu golahan uga dhex matalayo lama garanayo xildhibaanku xuquuq buu leeyahay sharcigaa siinaya xeerhoosaadkaa siinaya inuu miisaaniyad u haysto inuu booqan karo deegaan doorashadiisa hadba sida ay ammaanku u suurtagelinayo hadduusan baarlamaanku guddiyadiisu aysan lahayn awood ay ku korjoogteeyaan hay-adaha dowladda ama ay ugu kuurgalaan
sida loo fulinayo shuruucdii ay ansixiyeen wuxuu noqonayaa guddigaasi fadhiid. Waxaan jecelahay inaan ka wada shaqayno sidii loo xoojin lahaa gudashada waajibaadkaas, gaar ahaan sidii looga shaqaysiin lahaa guddiyada, golahana uu u lahaan lahaa miisaaniyad uu maamulkeedu u madax bannaan yahay. Haddii kale, golaha oo dhan waxaa fariisin karaya wasiirka maaliyadda oo waxa weeye ka daahiya shaqadii aad soo qabsan lahaydeen. Arrintaasi aad bay muhiim u tahay. Halgan soo socday weeye, halgankaas xildhibaanada cusub baan ku sibaynaa inay sii wadaan oo ay hubiyaan in xukuumaddu aysan waxa weeye aysan gacanta ku haynin baarlamaanka. Haddii ay maaliyaddaada iyo miisaaniyaddaada la kontroolayo, adiguna waa kontroolan tahay, waxbana ma qaban karaysid. Waxaan doonayaa inaan xildhibaanada cusub aanu ku soo wareejinno waajib ah ilaalinta xasaanadda xildhibaanada. Xasaanadda xildhibaanadu mar walbaba laanta fulinta duulaan bay ku tahay, waa wax sunno ah oo caalam ah weeyaan. Xukuumadda aan dooran doonno iyada ayaa xasaanadda xildhibaanka usoo jeesan doonta, waana wax caadi ah oo caalamka o dhan ka dhaca weeye. Lagulama yaabayo xukuumaddan. Waxa weeye sharci baanu ka soo saarnay, go-aan baanu ka soo saarnay baarlamaankii tobnaad, idinkale waa idin taallaa haddaad ka soo saari doontaan. Waxaanu dhahnay ilaa iyo inta laga ansixinayo sharciga xasaanadda xildhibaanada, dacwo lagama keeni karayo xildhibaan qaran oo ka tirsan baarlamaanka federaalka. Go-aankaas baarlamaankii tobnaad baan gaarnay. Haddaad cusboonaysiisanaysaan, hadda idinka idin jirtaa, annagu guddoon ahaan haddaad doorataan, waxaan kala shaqayn doonaa xildhibaanada sharafta leh sidii ay u ilaashan lahaayeen xasaanadooda ilaa iyo inta sharci oo saameeya ilaalinta xasaanadda laga dejinayo. Arrinkaas xildhibaano waana wada qusaysaa kulligeen inaanu hadda jaal baan nahay, hal gruub baan wada nahay. Intuu mandate-ka iyagu socdo in laysku hilbadiriro oo laysdifaacdo ayaa loo baahanayaa. Xaaladdu marba waxa weeye qolay dusha ka fuulaysaa. Waa horey waa isku soo difaacnay, haddana ha laysdifaacdo, xasaanadda ha la ilaashado, xuquuqaha xildhibaanada ha la ilaashado, miisaaniyaddiisa aanu u madax bannaysiisanno, xukuumadda timaada aynu kaabno. Waa kaabaynaa, waa la shaqaynaynaa, sababtoo ah gacantaydi fulineed weeyaan. Laakiinse waa la xisaabtamaynaa maalin walba halkanay taagnaanayaan. Idinka Ilaahay la xisaabtankeedana idinkaa iskale. Haddaydaan idinku u yeeran, waa soo akhriyey xildhibaan keli ah ayaa xaq u leh inuu u yeero. 10 xildhibaan waxay awood u leeyihiin inay su-aal wadareed keenaan. Wasiirkii isgeejiyeena waxaad xaq u leedihiin inaad xilkiisaba dib isku samaysaan oad ceyriisaan. Awoodda idinkaa iskale, annaguna waan idinkala shaqaynaynaa sidaad awooddaas aad u isticmaali lahaydeen si dalka loo gaarsiiyo horumarka uu xaqa u leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.